بسم الله الرحمن الرحيم. وحان مانتو هالكن ان كو بلابا يا ان شركن جرايد مانتو وا مالنتي لو استي ان لغا قيب غلستي تو كمي وا مالين قرن كجمهوريه الصومالي لان قيمه غار او فديده ويا مانت قيمه ان لسو كوبي كرين وا مال لي ويا وحان لو سو هري مري مانتا مادام اي هنغو سو فولدهي ايامي بركاسنا او كو بيغن بري اما سا دنبه aya la soo horimiray horta madaxweynuhu arinka isaga uu ku waan ku hambalyeynaa sida fiican ee u dhacday xuskaste 12 May magaalada horta Birbirre maanta aad baa looga dabaaldegay marka maamul ahaan aad baan ugu hambalyeynaya maamulka heer degmo iyo heer gobolba inta ka bacda maanta laakiin waxa ayaan daraa in shirkada lagu wareejiyay degada Birbirre maanta oo shaqaalaha ugu badan ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka shaqeeyay degada maanta kamay muuqan maanta taasoo ay ugu wacantay carabtan gacanta loo geliyay iyo maareeyaha uga wakiilka ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan wacdi gelin ka sameen arinta ayada waa arin aad u fulxun weeyaa 3400 qof ayaa ka shaqeeyay degada Birbirre maanta maantana kamay muuqan arintaas waana waxaana arinta ayada ah mas'uuliyadda koowaad leh DB wolo ma fasaxin shaqaalaha waa arin qaranka ku fulxun waa arin dastuuriya laba ashiin shaqaalo yeeshaan oo fasaxa arinta waxa leeyahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa inaana u dhicin mar dambe oo sidii loo xusi jiray eedhin kamayd shaqaalo dikada Birbirre ka qayb qaataan oo ay waliba dikadu ay qarashka bixiso xisbahan wax naga go'an hadaanu xisbiga waxaan taageersanahay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland 18 May oo maanta ku beegano 15 laga dhigay anaga xisbahan waan taageersanahay waxa kale oo aan ku daray horta qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland waa maqadis weeyaa inna loo doobo fursad meel qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xisbihan waxaan halkan baaq ugu direynaa dagaalada ka socda ciil afiin waxaan leenahay dadka shacabka war nabad ogaada waxay tahay hal kala dhaxgalo halagana soo saaro baaq adag imika waxaan sheegayaa xukuumadan maamul goboleedka Puntland saaga ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland soo weeraray waxa la horta markii aad kaysta talaabo adag baa laga qaadi doonaa ilaa garowe ayaa la tigi doonaa sidii madaxweynuhu calaamiyay Soomaaliland qarinimadeedu weyn nabad iyo jacayl laakiin hadii la soo farfareeyo talaabo ku qaadina waan ku taageersanahay madaxweynaha inuu talaabo degdeg ah ka qaado oo ilaa garowe toos aanu tigi doonaa insha Allah ta'ala.